aad soo booqatay gurigayga. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintani ka tagan maanta Soomaaliland, khilaafka ka dhexeeya xisbiga kulmiye iyo dalalkii Soomaaliland u dana inaan sheegan doonayaa. Waxaan leeyahay ta koowaad, dadweynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay midnimadiina iyo nabadgelyadiina inta ilaashadaan leh. Waxaan ku canaamaalay in dowlad ku nahay ee maanta aan kaga duwanahay Soomaalida inteeda kale. Waa nabadda aan samaysanay ee ilaalinayna weeyaan. Nabadda ha la ilaaliyo, wax walba nabadda laga horreysiiyo. Ta labaad, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxda xisbiga aan talaan soo jeedinaya, madaxweynaha waxaan leeyahay ragga xilalka u dhiibaysa ee markaad xilka ka qaadana shaqada qarxinaya in laga ilaaliyo, baan leeyahay isaga taas waa talo. Madaxda xisbigana waxaan leeyahay Muuse waxaan leeyahay odagu hadduu yidhi waa shan sanaha laygu sagabatiyo waa la idaayo inaad iskaga daysaa qurux badan, sababtoo ah Soomaaliya way sii jiri doontaa, wax badan aba dowlad dunida way sii socon doontaa. Kursigan adaadu si fiican qurux badan ku fadhiisato, waa dhow xaral ugu dulqaad ugu fiican. Waxaan ku oran lahaa anigu isqabqabsiga iyo khilaafka maanta Soomaaliland haleeyey ee qaranimadeenii iyo midnimadeenii iyo dowladnimadeenii wax u dhimaaya, hala joojiyo, ha laga shaqeeyo midnimadeena iyo saan dowladnimadeena adkaysanayn, halaga shaqeeyo yaan kursi jacayl awna inla hodin oona qaranimadeena baabi'inin. Sidaasaan odhan lahaa kulley tana waxaan jecelahay Soomaaliland kabso calamaashay isku tanaashil iyo wada tashi in talada aan lagu koobin xisbiga hadduu xisaa heshiin waayo lagu koobinay dadka waxgaradka ah loo yeedho, waayo Soomaaliland qaranimadeedu waxa weyn waa muqadis. Waxayna ahay Soomaaliland qabiil ma hayna, waxay ahayd qaran bay ahayd. Hadduu qabiilkuskuqabsasulalaayo intakan lahay daawatana waa ayaan dar, waxa weeye wixii qaranimada wax u dhimaya horsiisa waan kor jeednaa, nabadgelyada wixii xumaynaya waan kor jeednaa. waxa weeyaan wada tashigana haddii xisbigu saliisa isugu dhexdiisa heshiin waayo waxa u furan inuu madaxa iska weerdo oo dadka waxgaradka uqaasha salaadiinta waxgaradka qoyahanka madaxa xisbiyada kale ku jirta inuu inta u yeedho u dhaho wax nabada inuu yidhaho eebam la qarxiyo oo hargeysa xamar laga dhigo ma doonayna yeelna mayno. Cidda waxa ku bacdana waxa weeye waa cid Soomaaliland qaranimada ka horjeedo duminaysa, mana maqli karo maanta. Inta ka dambeysa hadgeysa ayaa baan ku soo la qarxiyay iyo kana la qarxiyay hadgeysanin qusinin qusin waqti mar barno. Waxaan leeyahay anigu taladaas ha lagu dhaqmo sida aan midnimadeena iyo qaranimadeena u helashay inaan ka wada shaqeyno. Kursiga ninka Ilaahay Ilaahay gaadhsiiyo badi way gaadhi shan sano xamaa shalay buu fadhiistay axmed xamed hamsiiraan fadhiistay maantana waa sanad baa waxa u dhamaanaysaa hadduu yidhi waa shakra igu dara ay ma jirto. waxa weeye iska sug waxaan leenahay muuse isa dababa adiguna waxa dhow tubo kursiga inuu macaan yahay markaa fadhiistada ee laga duutaayo markaad hadhowka adigu ay muddadaada gaadhay shanta sana dhamaysay ka dhacdaa ha ku dhegin oo baalka inuu macaan yahay markaas baad ka garan doontaa. waxaan leeyahay xisbigu ha isku tanaasulo, hawlihiisana xalliyo. waa xisbi xaakinkii waddanka xukumayay, waxa fadeexad iyo qaranjab maanta nagu ah. xisbigii talada haye baa dhexdiisii xabada isku qaatay oo isqarxinayay hadhow maxay isa kala yeeli doonaa. waxaan leeyahay anigu talada usoo gabagabeynayaa xisbigu hadduu tashan waayo oo soo xallisan waayo ha u yeedho inta kale ee Soomaaliland kamid sanaa baan tahay ha u yeedho wixii xugarda ha la xallido ha la dhameeyo. Khilaafka halkaas soo afjaro. Wassalaam.